waxaan ku bilaabaynaa magaalada muqdisho gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa saaka waxa uu sababay dhimashada 9 qof halka tiro intaa ka badan la sheegayo in ay ku dhaawacmeen gaarigan ayaa waxaa la sheegay in laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu ku hor qarxay waddo hormarta xarun dukaameysi oo ku taala magaalada muqdisho taasi oo ah bartamaha magaalada gaar ahaan degmada xamarweyne waxaana ay u dhowdahay baa la yidhi xarunta dowladda hoose ee magaalada muqdisho waxaana la arkayay muuqaal meel dheer laga duubay oo muujinaya qiiq weyn oo qabsaday hawada oo halkaasi ka baxay waxaa sidoo kale qaraxaasi uu sababay khasaare maal iyadoo dhimashada qaraxaasi la sheegayo in ururka al-shabaab ay sheegteen waxaana iyagoo ururka qaraxyada noocan ah ay ka fuliyaan magaalada muqdisho iyo gobollada koonfurta ee soomaaliya lagu soo warramayaa in ay markan la beegsanayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya oo halkaasi inta badan lagu arko dhanka kale dowladda soomaaliya ayaana waxba ka odhan qaraxan maanta dhacay waryahayaga magaalada muqdisho qaalib baaruud ayaa goor dhaweyd wararkii ugu dambeeya noo soo diray halka uu qaraxu saaka ka dhacay waa iridda baar italiya oo ah maqaaxi aad u mashquul badan waxayna ku dhowdahay goobta laga dukaamaystay ee muqdisho mall taasoo ku taalla degmada xamarweyne sabatabixiyaasha adeega deg dega iyo dadweynaha ayaa burburka ka raadinayay dadkii uu dhismuhu ku dumay amiin ambulance oo ah ambulaasta keliya ee ka shaqaysa magaalada muqdisho ayaa dadkii dhaawacmay u kala qaaday cisbitaalada magaalada sida caadada noqotay qaraxyada inta badan waxaa ku dhinta dadka rayidka ah waxaana dadkii maanta halkan wax ku noqday ku jiray haween iyo carruur ilaa iyo hadda xukuumadda soomaaliya kama aysan hadal weerarkii maanta qaraxani waa kii labaad ee muqdisho ka dhaca toddobaadkan talaadadii hore ayay ahayd markii gaari lagu qarxiyey goob shiidaal halkaasoo ay ku dhinteen laba qof ururka al-shabaab ayaa si joogta ah uga fuliya weeraro ismidaamin ah iyo dilal caasimadda soomaaliya amniga qaybo ka tirsan magaalada muqdisho ayaa aad loo adkeeyey hase yeeshee ma aha kuwa joojinaya qaraxyadan oo si joogta ah uga dhaca magaalada muqdisho sannado badan ayaa ka soo wareegay markii ururka al-shabaab laga saaray magaalada muqdisho hase yeeshee qaraxii saaka halkan ka dhacay iyo kuwa sida joogtada ah looga fuliyo magaalada muqdisho ayaa ku tusaysa dagaalka ay dowladda soomaaliya kula jirto ururada ka soo horjeeda inuusan ahayn mid ah dhammaad